roobow markaan dhinac kale ka egno maxay uga dhigan tahay al-shabaabka dhinacooda markaan fiirino in roobow xil darajo noocaas uu ka helay dowladda soomaaliyeed? Waxay uga dhigan tahay roobow iyo al-shabaab ma filayo at the moment. Waa sida anigu marka cadaali aan noqdo ninkaana muddu xirnaa. asalaamu calaykum ikhyaaray kulanti wanaagsan kusoo dhawaada ha noolaato aniguna waa yaanla xuseen cabdi maanta waxaa sharaf weyni ah inaan halkan kula kulmayo doctor cabdiweli maxamuud gurey oo ah khabiir arrimaha afrika iyo xiriirka caalamiga ah oo barnaamijka marti ugu ah waxa uu horey isugu sharaxay xilka madaxtooyada puntland doctor cabdiweli waxaan aad u jeclahay qaybtan inaan kaa wareysto hanaqaad la-aanta dowladnimada soomaaliya waxyaabaha soomaaliya u hirgalay muddooyinkii dambe ee dowladnimada la dhisayay iyo caqabadaha weli taagan ee ah aan laga gudbi karin marka ugu horeyn hadaan su-aal ka dhiga waxay tahay maxaa hortaagan dowladnimada soomaaliya waqtigan marka laga hadlo bismi illahi raxmaan raxiim ayaan le aada iyo aada baan ku salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeedna waa salaamayaa oo na dhegaysanaysa ha noolaato waad oday u tahay mar labaad baan salaamayaa haddii aan usoo noqdo su-aashaada maxay tahay hanaqaadli-ida soomaaliya maxay la socon weyday soomaaliya waynu la soconnaayo dee burburkii kadibba waxaa dhacay laga bilaabo cabdiqaasim ba aan idhaahne qori isku dhiib baa jiray soomaaliya meel walba ha gaarsiisanaado fashil walba ha jiro soomaaliya waxaad moodaa sidii burburkii u dhacayba dowladdu kama soo hadho marka ugu horeysa madaxda loo idmaday kama soo hadho mas-uuliyadda saaran dadka technocratka iyo civil society-ga siyaasaddu waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankaba laakiin waxaa lagama maarmaan ah oo aynu u aragnaa soomaaliya meesha ragaadku uu ka helay inuu yahay in intaasoo aynu ka soo sheekaynay ilaa cabdiqaasim isbeddel mar walba uu dhacayay wuxuu saameyn ku yeeshay marka dadkii ama technocratka ahaa oo aan loo abdayin waxaad moodaa qof walba oo yimaada inuusan carbin dadkii meesha joogay oo uusan at least oran siyaasaddiisana ku jahayn meeshii ase citizenna ula dhaqmin inuu qofkaasi soomaali yahay oo loo baahan yahay inuu wax qabto meeshana laftigiisu uu ku yimid inuu qof soomaaliya yahay dadkii uu kasban lahaa waxaad moodaa in ay habkii waxqaybsigii ma garanaysaa inuu madaxweynaha laftigiisu ama ku buuxsan yahay madaxweyne walboo meeshaa soo maro ama prime minister ahaad ama mid deer ahaata waxaad moodaa dadkii meeshii joogay halkaa la difnaadeen laakiin waxaad moodaa inay mar walba meesha ay ka baxaan dadkii technocratka ahaa iyo dadkii civil society-ga ahaa marka waxaad moodaa dowladnimada waxay cagadhigan weyday dee wax hawshii sii wadaya ma jiraan meesha waxaa uga bilaabanaya ragaad marka maxaan dhaxalnay waqtiga markaan ka hadalno hanaqaadka laga soo bilaabo 2000 ilaa maanta markaad fiiriso heerka aan joogno maxaan dhaxalnay oo aan halkan kusoo gaarnay oo dowladda dowladda kale ay ka dhexlaysay kula tahay dowladba infacti markaad fiirisid mar walba waxaa jiday mawjad isdiidan baa jiday waxaad moodaa soomaalidu waxay ugu badisaa in ay doon wada fuushan yihiin qolooyinka siyaasiyiinta badanaa magacoodu maaragtay ku hadla laakiin markii la gaaro nidaamka dowladnimada sidii wax loo jahayn lahaa ayaa waxaad moodaa in ay taas ku kala tagaan waana dareemi kadhaayo soomaali isla socota waad ka dareemi kadhaa inaysan soo dhowaan oo siyaasiyan soo dhowaan sababtu kama soo hadlo siyaasaddu ninku markuu wasiir yahay waa inuu ku hadlaa masalan hadduu wasaaradda caafimaadka yaho dib laga sheego hadduu yahay wasaaradda cadaaladda hadduu yahay ciidanka laakiin waxaad moodaa soomaaliya oo dheer inay noqotay madax ka nool oo waxaad moodaa wax walba laftigooda inay u aanaynayaan ninkaa madaxweynahay oo meesha jooga oo xilka ayagu ay lahaayeen iyo dowladnimadii ay difaacayeen aysan difaacin maxaan kororsanay marka waxaanu kororsanay daal dib u soco horu soco horu soco dib u soco maxaa daal la kororsanay marka waxaad dareemi kadhaa aqoonle inay meeshaa timid ka soo qaad mar haddii waddankii lagu jaangoynayo 4.5-kii oo laftigiisu uu yahay caqabad ummadda soomaaliyeed baabi-isay waxaa dhahdaa mareyka qaarkood nimanka madaxda ah oo mas-uuliyiinta war haddiiba ay dad keenayaan oo waa horta inay keenaan dad aqoon leh hadday xataa ay la qabiil yihiin qofkii ilaa soomaalidu qabiil waxay noqotay wadudur ciid laga dhameyn waaye waxyaabaha ugu xun ummadda soomaaliyeed diloobay mid qabiilkiisii ah oo soomaalidii kale la qabiil ah ilaa soomaalinimo kala fogey hadduu isagu baari taaxga mid kaloo soomaalidii la dhiilgarayn kara oo danta soomaaliya waxay ku socoto la jaada qaadi kara
أقوم كل شيء غادي كنا أغلب كل شيء غادي كنا دول النيل اللي تجيسه وحكي كنا كاسع سكر بحول نقول كنا ومدى الصواريان أفعل كنا واي وما سنتها دكتور وحنا صور نقارن أمريكا اسمها دول النيل مدام وحتى هذا الشيء إن إنستوشين هذا أما هاي أذاها دولة على مربع كورين أمريكا لا يجو حتى لبعتن سنة لبيه لبعتن سنة دول النيل الصومالية ماشي اللي فيه يني كارتو مجوكتو وحنا تلمعتين هو عن تاي سياسيين تأو حورنا يددان إهل وهاين gar han madaxda oo xurana iyo dadan ahil u ahayn hawsha sanay qabtaan mashallah say marka taalo wax lin karaa bay kula ta ana waxaan qaba waa waxa waa su'aal maxay ilaadaan 64 milyan miyey ilaadaan quluu kar markay soo kooba horta waxa aad moodaa waa anigii ku sheegayo in hadda masalada doorasho Soomaaliya ka dhacday gruubisam baajiray quluu wax sidoo kale ayaa jiray dibaatada cidda waxay tahay marka وحول بها هاتي دتك أما وحشين الرادنية هدي كل وحشين الرادنية أي سر إسكو موقف بقى هين وح أي كل من أيامنا دتك سؤال فر بدل إسكو ويدينية وأنا لص عن الصوارع يعني لما ترى قدرا أو مدة الصوارع سامي سوى حوي حارتي ولا حلاشري دتك الصوارع دا وحول دتك فر بدم وأقول له وأمسن سمالي وانا جو تشعل او ان ميلول بتاغني او مر ولبا او اولاينيا امده الصوماليات وها وي سيده لو هلو ميدك اوردهيا او لعقته وتا او ددك سو غباداي سيده لو هليو با لو هليا دي وانا لغو راجو لكن وها ديمتاي بان انو اامسنahay مورالاتيغي قلبي اهم با ددك وها مودا اني او دنتين او وها هور بوديا مر ولبا meel walba dadad fiirisid kulsiga wasiga dadka ka yimaada faraha badan oo Soomaalida haday MP tahay haday mid dheer tahay waxaan maqlaysaa warinkaas waa faralaaga qaad waa in hawshi asaga si aan dib kale u dhicin marka haday arinta noocaas waxa kari oo lagu xalli kara umara taala dawladda kaliya waxay u taalay waxyaabaha hadda soo doortay oo kale aad baanu runtii uga hadalnay waxay u taalay odayaasha ويقول لك أن هذا المشروع هو أن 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 haddii uu goosto inuu xiro qof ku doono kana eega bas umadaas aanu reer hebel yahay taa way waxa xalila Soomaaliya mushkiladda Soomaa waa badu jeedaa waxa la dhaqaaq weyn waa arinta ayada halku marka wuxuu noqon kara ha beelaha laftooda toore muwaaray dhaxdooda soo xuli karin qof wanaagsan oo aysan lacag ka qaadan oo ma taqaan maslaxadooda ka shaqeyn kara Soomaalida ay horgeyn karaan waso bikra laakiin waxaan ku yiri walaal een uguma badiso maanta een waxay ugu badiisa qofka een waxa la leeyahay responsibility ga qabiilka laftigiisa waxa waxa ku buuxa because dadka waxa ku dhacay iskaaris waxa dilaac dilaac farabaran baa ku yaala dadka ama dagaalkiisa ku yaha ama abaarta haato ama dhaqanka iyo gudoomiyaha haato dadku mentally maskaxiyan waxa mooda umada Soomaaliyeed wax badan oo qaadan waa ku dhacday marka waxaad moodaa dadku inay leeyihiin bar lagu gudar inay leeyihiin ninkii ismka ahaa maanta waynu la socnaa awood ma leh waxa dhici kara mid korneela ama mid kale wasiir mar hore soo noqday inuu dictation u yeeriyo oo dhaqankii oo dhan iyo wixii wax lagu xallin lahaa uuba ka awood weyn yahay koox wuxuu isticmaalayaa dhaqaale dhaqaalahaas oo ka yimid kii lagu doortay markii hore oo uu baxshay mid laba laabkiisa oo saddex laabkiisa waa dhibaatada ugu daran oo Soomaaliya baabis ka dhaqaalaha laftiisa waxa la leeyahay dhaqanka laftiisa karaamadii uu lumiyay dhaqaale qaataan laba nin oo tolaa tartamayso ninku dhaqaale ka qaato siinaya fursada taa laftiisa marka karaamada raa ku dhacday Soomaaliya iyagu ayaga iska qaaday karaamadii lagu ay awl lahaayeen oo ah in lagu kalsoonaado dhaqanka aniga waxaan aaminsanahay horta waxaa jira oo muhiim ah oo loo baahan yahay
Soomaali waxa ku badbaado waa dhaqan ama ha xumaado ama ha samaado waana bili aadan laftigoodu malee boqolkiiba boqol waa sax khald waa dhici karaa laakiin anu mar walba waxaan aaminsanahay waxa kaliya oo dadkan Soomaaliyeed inta hadda haray kala badbaadiyay inuu dhaqanka yahay dhaqanka marka dadka dhaqanka waxa dadku ku tusaysaa dad hufan oo wanaagsan oo dhaqan ah laakiin dhaqanka waa bilaa dadka sheegtay waxa xumaaday marka bulshada noo xumaatay marka ma la isku lahay taas laakiin waxaan aaminsanahay dagaal baa ku wajahan maanta waxaan la soconaa dawlad baan wax qaban karin bad office because weak government ciidamadoodii ama mid dheer ahaa shabaab dawladdu iyo ishaysa qabiilkii tuug you name it qof marka maanta jooga oo isna awoodiisa waa dareemi karaa isagu waxa uu ku qaban jiray dad is ogol waa in dadku is ogoliyeen sograbis aqeedu wax ku qaban jiray sograbis waxa dhici karta ilmahaaga adigu inaan edbiyo adoon waliga ay arag Soomaaliya dhaqanka iyo nabadii ka jiray laakiin maanta waxa weeye waxaas dhan waa laga tagay qabaail badan kala qaybsanaantooda waxa sal u hala leeyahay dhaqanka laftiisa fake ah oo aan ahayn dhaqanka rasmiga ah taas marka qayb keenaysa se nin dhaqankiisu ba boob asaga ku yimid oo u mideyn kara reeraha wallahi dhibaatada jidda oo Soomaaliya ka jidda wax la soo koobi kara ma oo mid la lagu tilmaami kara la wada siyaasada uu soo noqono dadka hadii Soomaaliya mushkiladeedu ay sidan tahay oo la leeyahay Soomaaliya wax ugu weyn oo jira waxa tahay inuu san jirin ba heshiis siyaasi ah oo siyaasadiba laga heshiinin waxa kale oo laga hadlayo maxay ilaa hadda Soomaaliya ay siyaasadan isku dhagantahay is aaminayeen waxa dareemi ka dhawaan la ayaan la Soomaalidu waxay u baahanayd waxyaabaha aasaasiga in la qabto madaxdu waxaad moodaa hadda Soomaalidu waxa taada hal xaraano lirik xalaal ma dhasho wa markii fact laga wada hadlay hadaynu aaminsanahay hadaynu Soomaalinahay madaxdeen wa aaminsanahay in la doortay in loo wada codeeyo wa aaminsanahay dambiga in loo soo garo looga soo cireeyay hirshabeelle looga soo cireeyay qaabkii ku yimaadeen sawa ogna wa waxaanu ka hadlaynaa aad ka hadlaysaa dhaqaalaha aad ka hadlaysaa corruption oo Allah hadii waxay gaadhay xataa inay simadi ay gaaraan dadka marka noocaas ka yimid oo ku yimid oo waliba aan aaminsanahay in wax qaybsigoodu ku jiro ama qoondaynta marka wax laga dhigayo dad in uu ku jiro qof walba wuxuu la shiriyimid haday uu sir noqoto haday magac kale noqoto haday mid dheer noqoto hadda waxaad moodaa heshiisay ku noqon karaan ya money talks ba Soomaaliya ka socota ama banaar ka timaad way goor waxa lagu xaban jiray khadar bay ama ka timaad ama xaqay ka timaad mid dheer bay ka timid marka waynu ognahay waxa socda marka inaynu iska inda tirnaan maxaa sal waa marka Soomaalida qoonyahan way leedahay dhaqan way leedahay madax way leedahay dowlad way jirtaa dowladdu inay keenay weydii heshiis siyaasi ah oo bulshadu isku aaminto ilaa hadda maxaa usan waxa ku xirantahay waxa walba horta security ay ku xirantahay halkan aad u jeedid oo dowladnimada waxa ku imaanaya horta Soomaaliya waxa ka maqan hadda qoloyinkan xaq jirka oo al shabaab oo hadda aanu la soconno xasan waxa dhahday isna laakiin ma hadda boo oranayo hadda koor suuj iyo qoloyinkii weeraray xilliga dawladdiisa ku beegnayd haddana waa u jeedaa meesha ay marayaan nimanka ayaga ama xajirta la yiraahdo midna la yiraahdo waa la socnaa adduunka waxa ka socda Soomaaliya inta soo dowladda soo maray waxa loo baahnaa mar walba in ay tix gashaan ka dad ahaan maadaama arrintan u boog tahay dagaal aan dhamaanayn dhimasho kugu dhimayo ka dhimay aqal xoolo ha jiddo ma garad in Soomaalidu is indhabuuxiso oo ay isku dayaan nimanka inay soo fariisiyaan sacrifice ay galaan sideeda give and take hadduu san jirin adduunka wax dhacaya ma jiro marka waxaa dalil ugu jidha marka ugu horeysa yacni heshiisku wuxuu ku imaan lahaa markii Soomaali isu timaado kii maqnaa la isku dayo in la keeno soo xirageliyo reconciliation la suubiyo weli waxaa socda dad hantidooda ay maqan tahay dowladuhu soo maray inay ka shaqeeyaan bay ahaayeen oo dadka kala xaq siiyaan oo credibility-ga dowladda la arko dowladdu waxay tahay in la arko baan waxaan aaminsanahay inuu yahay xalka kaliya way oo dadku wax ku gaari karaan oo midnimo ay yeelan karaan maxaa hortaagan marka in la hirgeliyo
in Soomaalida wax dhex maray la xaliyo dib u heshiisiin loo sameeyo siyaasada laga heshiiyo waxa soo dhana wax laga qaban amni waxa laga qaban karo laga ma qaban karo waxa keenay taas weyn la socona hadda waxa dhacay doorasho dadkan ama maamul goboleed ha ahaado ama meel kale ha ahaadeen they don't have to insult our intelligence ama xasan sheekha ha ahaado ama kuwii doortay ha ahaado ama maamul goboleed ha ahaado mas-uuliyaddu ayagay ka saaran tahay waddanka sacrifice inay dadka u suubiyaan inay dadka isu keenaan iyagu markay heshiiyeen oo wax la garan kara ku heshiiyaan maalin waa dhici karaan inay wax hagaagaan لكن دلوقتي لو تشدها واحد وي within 24 days within 1 month so grand miss dadka ayagu iswatay ya markay geysay suu yeeshaan waxa impact ku yeelanaysa arintaas dhib ku keenay ka dhaa dadkii Soomaaliyeed taas weeyaad moodaa haduu yahay MP haduu yahay maamul goboleed haduu yahay madaxweyne ayaga laftigooda baan isku meel u socon nidaam jahaysan oo dowladnimo ah baad moodaa inuu meesha ka maqan yahay بس يستمع هو رجينا هو حونا كسنادان دولة دخيل برو رجينا دعائي كهذا دعائي والله سعوتي له هذا ما راح الله مجابي وشود وينين نول بحق بقول له يوم الصوالة وحكي النقطة يا كم أحد ربيتان كيجا صوت ربيتان كيجا أنا وقفهان وأنا شعل الله هو حول بعدالة كل ما دار مركي وهري بس هذا يصير له بدبارة هذا الله في ليه بل وحنا الله يسهل الغد قام ما دام أنت مدال ليس هستي ولا يسكون هستي معاية حل دارسكي فرماشو so grand miss oo la isku haystay maamuladii hore oo soo maray inta laftigoodu jiidmeen bal wuxuun in lagu heshiiyo mar kale Soomaalida mar walba waxay tiraahdaan war bal maanta marka dadku waxay marayaan bal maanta waxaa loo baahan yahay dadka in loo turo oo loo nasteexiyo oo wax loo qabto oo loo wada shaqeeyo aad iyo doktor waa baahsan tahay hadii maanta aan ka hadlayno Soomaaliya mushkilada haysata ee adduunyada arkayso inaga is arkayno dowladdu dhulkii Soomaaliya la yiraahdo gacanta kuma hayso dowladnimadii ee ciidankii Soomaaliyeed kuma filna amaankii waddanka waddanka qayb badan oo kamid waxa jooga kooxo ka soo horjeeda dowladdu dagaal kula jira waxa soo dhan markaad akhriso waxa ku muuqanaya waqtiga la helay oo ah 22 sano hadda laga soo bilaabo carta inaan si daacad ah looga shaqeynin waddankan Soomaaliya wax badan laga qaban karo maxay kula tahay marka 22 ka sano maxaa kulminay waxa kulminay anoo jecel inaan Soomaalida la qaybsado sababtu waxa weeye dadka qaar dulmanaa baa jira qaar ma yeeraana jira qaar ubuka runta in loo sheego baa jira wax walba xaqiiq ah laga sheego Soomaaliya halkaas ay u dhimatay waa tilmaamayaa hunguri yey u dhimatay waa dadka mas-uuliyadda u qaaday waana laga xaq wax laga xishoodo qofka inuu legacy ka tago inuu iskool dhiso inuu caruur agoona wuxuu dhiso oo wuxuu qabto xaq rabbi iyo xaq Soomaaliyeed inuu muxuu ahaayo eelal qodo ma garanaysa yani waxyaabo fara badan waxbarashadii kaabayaashi waxaad moodaa marka dhaqanka maanta Soomaaliya ka jira waxa weeye waxaan maqlay nin baa sheekaysano wuxuu yiri qoloyinkan NGO-yada waana waru baxay source of income wax Soomaaliya lacag looga qaato oo lagu baabiyo dadka ya waxa jira waxaan dhiseynaa iskool melbay heeray oo imaanayaan sawir weyn oo iskool inta ku dhajiyaan oo calaamada waraaqahan posterka oo sawiraan magaraysa bay dhaqaale ku qaadanayaan yaani mentality dadku gaaran ku sheegayaan ee dawladdu meesha ka maqan iyagu ma yimaadeen baa dawladdu exact baa hayda abuurta exact ka faa'iideystaan waddanka exactly waxa marka aad moodaa wax fara badan oo kalo ummadaas waxeeda lagu kasbadeena qoloyinka aan ka hadlayo oo ururada adduunka fara badan oo boqol nooc leh oo boqol nooc u shaqeeya waan ummada wax u qabanayn oo aan lahayn yacni maamul dhexe ma garanaysa oo laga yaabo dalal fara badan oo dad ay ka fulinayaan waddanka laftooda dhibaato ay ku hayaan xataa dowladda macawimada loo keeni lahaa way hor istaagan weeye because ugu badan mayso in dowladdu wax walba gacanteedu ama madax banaanada marka 22 ka sano hadii aan xaaladan ku sugnayn arrinta kale waxaanu kalena ay tahay doorasho kasto la galayo inay ka liidato tikorris 2012 aad ogeyd 2017 laga qayliyay si wax loo maamulay tii 2012
dowladdan xasanada maanta oo hormoodka asaga uga dhigay oo isku dayo shafal dambe markuu yimaado inuu ninkii ummadii qaar badan u tana suleen oo garaas ruudkiisa u tagay iyo meesha uu ka yimid oo hadduu doonayo inuu maaragta wax ku fushado ama dala siyaasadeed baan ugu jeedaa taas wajib ay ahaan lahay. Laakiin hadda waxaad moodaa in su-aalo fara badan laysu weydiinayo markaan ka hadlayo arrimahan etoobiya iyo waxyaabahan shakiyadan iyo hadda nimankii galay oo al-shabaab ah iyo dowladdii oo wasiir looga dhigay abu mansuur waxaad moodaa inay too early tahay go-aankaas. Waxaa kaloo jira waxaa looga dhigay diinta iyo awqaaftan filaya hadda waxaa loo baahan yahay diinta iyo awqaafta hadii laga wasiirku ma joogayo guri ku jira mahaye ya amxaara mataangi bay ku jiraysaa baa layidhi guri ku jira mahaye inuu adduun weynaha wax la qaybsado rabaayo siyaasad la qaybsado middeer la qaybsado marka acceska uu helaya siyaasadeed iyo dadku say u arkaan wadamadu say u arkaan wax fara badan in looga xisaabtamo bay ahayd. Marka waxaan leeyahay anqow isku dhufte isagaa isu dhutinaya waxaad moodaa inuu ku degdegay magacaawdiisa. Marka dhaqancelinta iyo in dowladnimada laga mid noqdo oo uu ka tanaasulo fakarku qabay waa wax kale sidaas in awqaaftii iyo arrimihii diinta loo dhiibo wasiir ka noqdo waddanka taa macnaheedu maxay tahay? Taas ninkii u magacaabay yaan jalaala ayaa la su-aashay inaa su-aashay anuu kolley waa su-aal aad waa su-aal daaweyna madaxa daalinaysa yaa leeyahay ma garad maxaa loo fasirin karaa marka waddankan diintiisa haddiiba ninkii shalay diinta si qalloocan u turjumaya dad ku baabi'inayay uu maanta diintii wakiil ka noqon karo weliba magacii dowladeed uga noqon karo diintee qaldantee saxan marka waxyaabaha horta adduunkan horta waa la jiifiyaaba bannaan realityga haddii uu soomaali ka gadma ninkaas wixii la ogeytoo dhacay dad fara badan baa dhiig baa dhacay burbur baa dhacay soomaaliya qofka loo tirinaya dembiilahana waxa weeye hadda inuu yidhaahdo iscadeeyo maxkamaddu markaa waxay ku xukunto ama dadku waxay u gartaan ilaa waxaa weeye dhibtaana waxay ku dhacday dadkii oo aragtida dadka iyo public opinionka dareenka dadka horta waxay ahayd in aada iyo aada looga fiirsado. Laakiin waxaad moodaa haddayba dhacday waxaad moodaa ribakashanka iyo ka hadalka iyo dadku waxay uga hadlayaan inay taas tahay balse waxaad moodaa dhaqan celisku waa badnaayo dee war ruuriskiiba waa jiray soo maali garan no one is an angel baan anugu kusoo gabagabayn lahaa arrintaa way roobow markaan dhinac kale ka egno maxay uga dhigan tahay al-shabaabka dhinacooda markaan fiirino in roobow xil darajo noocaas uu ka helay dowladda soomaaliya? Waxay uga dhigan tahay roobow iyo al-shabaab ma filayo at the moment waa sida anigu marka cadaali aan noqdo ninkaana muddu xirnaa wararka la soo gaarayano soomaali war ma kala booga la yidhi yacni ina gudana xilligiisii baad moodaa in wax dhex mareen shabaabka hadduu yimidna ama hadalladiisa war ha ahaataba middeer ha ahaatee waxyaabihii iyo ku caddaa maadaama uu madaxda ka mid ahaa weeye waxyaabaha maaragta lagu cisaaray marka waxaan filayaa qofku maxay uga dhigan tahay iyaga waxay uga dhigan tahay arkayaan dowladda inay ka qaybgeli karaan waa u arkayaan laakiin ogowo waxaa dhici karna si kale inay u arkaan oo soomaaliya waxaan kuu sheegayo cadaalad xumadii markay badatay qof walba waxay ugu badisaa soo garan maysi waxa khaladkaaba wadada khaladka inuu qaado marka dhinac kale marka la eego shabaabku waa nidaam hadda iyagu laftooda nidaam ay leeyihiin qof maanta madax ah ama dowladda soomaaliya ka baxay hadduu iyagu isku dhiibo yiraahdo waan idin ka mid ahay ma fududo inuu sidaa madax ku noqdo ilaa la baaro maxay ku dhacday marka dowladda soomaaliya qof kastoo shabaab iska soo dhiiba inuu sirdoonkii darajo ka qabto ciidankii ka qabto siyaasaddii ka qabto weliba si fudud taa ma la isdhihi karaa waa arrin u baahan aad in looga fakaro? Hadda waxaa dhici karnaa raayad fara badan baa jiri kara waxaa dhici karnaa hadday hadda masalan ba ka qayb qaataan qolo walba koferta action bay leedahay qaab bay u galaysaa waxaa weeye saad u sheegtayba intijaah iyo weji bay leeyihiin ay waddanka kusoo gelayaan ay ku dirirayaan mabda-ooda dasem dowladduna sidaasoo kale wey marka dee waxaad moodaa mushkiladda jidha maanta waxay tahay wadaninimadii markay dhammaato markaan wiil aabuhu wiilkiisa usa u talin karin waa dhibaatada ka dhoo structureka ku dhacay fabrigii dadkii oo dhan baa burburay wiil iyo aabihii baan wada socon
مجتمعي واحد عاي أسامي بس أنا كسامو البنك كوشيري واحد سامي مجتمعي قفك إنه أسامو مرح بناية ويلاش تدري لي هذا صوت شيء كدري لي ماشي اللي هذا مقع أنا هذا نرعى نتوبي وهو ولا لي ريال شكرا ميسي بطبع بلاي معنا واحد مودة إن كنترول كيف راح كبحي مسؤولية دي والد كونه فراح كبحي عيالك قابين توري ابن توري مدير توري وحنا لو سكوت حريين هيك بركة واحد مودة بربر كاس باكين ده كنا النقطة الماتيرياليست ونكون مرنا ويلي ماذا حقه يا ويلا روحنا هاي الشباب حقا نقال على سيو شكرا ميس حقه أوتاجو حقا نقال على سيو بركة واحد مودة ده كوريركا شهوريركا بأي كتير وأنا عقيدة لك حماتي هي مبدأ أي كشقة هنا يانو ملو السعودية ملو كسر الله أدي يا دكتور عبد الولي محمود جوري أيوها وبرامج كمرت نوقها صاحب يلا كم هالسنتين داوشة البرامج كان إنتو مرك على كل مدونة واحد لنا هنا بتقلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور هذا وما صدق يا أدم كل سلام يا الله كعبي الله كعبي thank you ever so much thank you very much سيد مرول بوه شو برنامج هذا كبع حنو عطوا دم يستر إنه حضبها هن تهاي إن عندكم تو عم سبسكرايبر كنو قط برت يوتيوب كا adigoo markii ba heli doona barnaamijka markii aan soo galino waad ku mahadsan tahay ku xirnaashaa hanoolaato taageeradii lu wax weyn bay ino tahay mahadsanid